asxaabta kusoo dhawaada channelka B3CS. maanta waxaan rabnaa inaynu sharxino sida loo sameeyo HTML video caption step by step ayaan u sharxi doonaa. marka videoga si fiican ula soco. marka hore waxaanu booqanaynaa browseradeena mid ka mid ah. so YouTube waxaan ku qoraynaa youtube.com. so YouTube waxaan leenahay English short videos. like this one. yes kanoo kala imaanaynaa waan ku dhufanaynaa. markaad ku dhufatid waxaan leedahay share aan leenahay share leh linkigaas ku girayso waxaad imaataa new tab qoraynaa YouTube short downloader dhacdaa paste ku dheh linkiga wadatay save form. so start dheh videoga uu dheeraana oo bogsiinaynaa get link. so download it then convert into convert yaan leenahay meesha get link una siin doonaa. get link dheh so iska xirxaysiintaan una soo degayaa videogii. meeshiidii hore waxaan imaan doonaa videoga hoostiisa qaybtiisa hoose oo transcriptiga awe more dheh meeshaan oo ka warantaa transcript show dheh show markaad dhaadid waxaa sameysaa transcriptigaan soo koobi garay. markaad soo koobi garaysid koobi dheh waxaad imaataa new tab chatgpt.com. so chatgpt markaa imaatid waxaad dhahdaa control v waa sheeg waxaad dhahdaa dot so please make this transcript as waxaad ka dhigtaa caption.pvt waa extensionka uu qaadan doono caption.ptt ka dhig asaa kaaga dhigi doono. then adiga waxaa koobi garaysanay bis meeshaasaa koobi garaysanay captionka markaad kuu sameeyo waa koobi garaysanay. so hadda weli wuu wadaa. habta markuu videoga kusoo dego waxaa sameysanay new folder waxaa ugu magacaabay captions oo kale iska dheh captions file. so markaad waxaa soo drag-garaynaynaa videoga soo drag-garaynaynaa soo drag-garay captions file keen. so captions file fur waxaa ku dhufataa meeshas kor fur waxaad ku qortaa cmd enter dheh. so marka waxaa qortaa code dot space dot so marka si automatically si vs code kugu furo. so markuu vs code kugu furo waxaa sameysanaynaa index pagekeena oo html ka noo qabanayo oo videogana soo bandhigi doono iyo file kale oo captionska noo qabanayo macnaha oo qofku markuu hadlaayo qoraalkii hoos kasoo bixi lahayo captions.pvt. so marka so waxaa ku laabataa caption chatgpt-gaada captionska uu noo sameeyey soo koobi garay waxaa imaataa filekii ku paste garay captionska. so marka indexka html-kiina qornaynaa marka so marka html-kiina qornaynaa taggii html-ka noo qoraayay slash. so marka fadhiga dhexdiisa ayaa waxaa ku qori doonaa taggii video source iska tirtir uma baahnin meesha dhexda gal enter dheh
waxaa qortaa source caadi u qor then maadaama self closing tag uu yahay srcd waxaa u sheegaynaa videogii english video.mp4 then banaanka uga baxa waxaa sheegtaa tapekiisa waa video/mp4 okay then marka waxaa sameyneynaa trackii noo sameynayay captionski waxaan leenahay track soo xir dhexgal then waxaa sameysaa src sheeg meesha uu captionska yaalaan captions.vtt nooca uu yahay sheeg kind subtitle waaye so waxaa kaloo sheegaynaa luqadda uu yahay src language waxaa waaye english labelkii oo userka usoo muuqan lahaa sheegaynaa kabacdi waxaa waaye english so videogeena malahan controls malahan oo meel laga taabanayo meel laga daminayo malahan waxaa sameyneynaa controls also malahan width malahan width oo sameyneynaa 400 oo pixel oo kale so rangareynayna marka play so waa kaasa captionska oo si kasoo muuqanaya off iyo on waa dhigi kartaa waxaa kaloo isticmaali karnaa styling yar oo pseudo element oo inaan ka bedelno micnaha captionska qaab dhismeedkiisa so waxaa leenahay .q pseudo element allah then waxaan leenahay font size 50 pixels say 50 pixels background colorkan waa ka bedeleynaa background color aqua oo kale iska qaado so rangarey marka rangareyna open live server so blade caption iska fur maadaama furta ay waaweyn tahay waxyaabihii qoraalada badan uu ka boodaa qoraalada yarka uu soo qaadanaa oo keliya waa intaas oo keliya fadlan haddii aad janaalka cusub tahay subscribe noo saar bilahi tawfiiq